وايد السلام وايد السلام ايوه كبت حج وحا اسكلا فرين تان ولالكي محمد بيكي بيكي فرين ايات نوصل درتي انا جاي فنانين بدن ولي بانو قانو قهر فنانين بدن بعد مقعيدة حصتي مركا ان واد كداو وضي سيفي عنا معركة ولي جاي ستي فرين تادي ولالكي يو بحاج شرطة ارن مركا تفنك كبيحيسي ايان هروكا فنك بيحيسي ارن وحاج شرطة نسوق قارتي وفنانين تو سيهوس اسو بشيك شيقايين لكن انولي ادق الويدين een qofkii qofkii ku waydiin lahayna waa aniga run ahaantii marka maadaama aadan hadda adiga aadan sid caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TV-da ka soo hadasho waxaan ba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadasho inaan arintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si publiga kugu weydiiyo kor nagala socda BK I Garcia su'aashaas iyo arintaas waxa ka jira su'aasheeda publigan kugu weydiiyaa insha Allah jawaabtaana ka rabnaa adiga iyo أفتيجي أحمد بيف. مركب مهمة دو حيت هاي. وحول بأدوك وحافي عن إن داعد لقى النقطة. مشروع هدو تربي كيو. إنا تلاه در إله ينفع وقب حي. قال ضيق وقطه. ولما أنا كوجت تاجر أيو. هذي دقالة هس مشروع عس دقالة أوترو. إنا دقالة طول بأنا كوجت تاجر أيو. أو وحن كوجت تاجر أيان أي تاي إنا فنك الصومالية فائدة أصلا الله ينون دقالة لقصة ما ينون كل جنا نقف فنانين أو دقيرة ينون. inaad dhaqaalo uga baxdo iskada fanaaniinta shacabka xataa kugu taageerayo laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaalo xumaan uga baxay fanka dhinacaanay iiga shidantay waa ii kala kacsan tahay mashruuc baana jira ee fanaaniinta soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso lacagtii ma aragtay NNN aad fan ku samayn lahaydna ayadoo lagu siinayo oo sadaqa ah aad helaysa adoon dhibtoonan haysini ka soo baxa inaad tiraahay ee dorto saas inaad tiraa saxsanayd marka muhiimadu waxay tahay wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo mashruuca hadduu jiro BKU inaad tiraa dar ilaahay aan fan uga baxay qalad ay kugu tahay weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayaan ay tahay inaan fanka soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oo dhaqaale laga sameeyo kulligeen anagoo fanaaniin aan wada qirayno inaad dhaqaale uga baxdo iskada fanaaniinta shacabka xataa kugu taageerayo laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka dhinacaanay iiga shidantay waa ii kala kacsan tahay mashruuc baana jira ee fanaaniinta soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso lacagtii ma aragtay NNN aad fan ku samayn lahaydna ayadoo lagu siinayo oo sadaqa ah aad helaysa adoon dhibtoonan haysini ka soo baxa inaad tiraahay ee dorto saas inaad tiraa saxsanayd marka walaalkayo haddii uusan mashruuc jirin bal arkaya waxaa la yiri maxaa la dhihi jiray waadha iyo hebelow maxaa kulansiiyey waa mahmahdaas waa weynka waaye ii saxa cidi taqaanaa ii saxda waxaad ugu xaa kulmiyey hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey bikay mashruuca inuu jiro waxaan anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaahay calaasan tashkiilintaada saa'id waaye ama biifa barroon oo soo daahdaahayba oo dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labado xadiis noo sheegi karo adigu adoon xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta dhan waxay ku celceliyey fanka hoog buu ahaa ee soo baxay ilaa shaqo lagaa rabaah waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo mashruucaaba beginninki waa idiin sheegay mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili fanaaniinta soo dub laakiin inaad qarsato ma aha annagoo kula ogaad noo sheegi laheed lacagaa jirto soo yaac leena dhihi laheed markaas ugulama yaabeen moogta marka walaalkay BKU yaaba heli karaba towbad keen fanki iska daa aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska heshay israacdo ee dembi kugu filan ba haddii uuba si kale xataa u ahaa waaye dembi oo qiil kasta loo raadso fanka oo xataa muusigga la iska dhaafo la yiraa muusigguna waa iska qurxina isa la iska daayo dadka laysu keeno dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filay lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow marka adoo BKU guri ka dhistay anigu fanka guri kamaba dhisan raasamaalna kama lihi adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye salaad cali jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho codkuna waa aniga yaaye lacag waa qaadasho mashruucu waa qaadasho fankuna waa iska dhaafid markaas hadduu mashruucu jiro mashruucaas waa qaadasho fankuna waa iska dhaafid laakiin qishka si babliga u sheeg ummaddana u sheeg yaa towbad keen with the best cidda diidaysa anugu inay jirto uma malaynaayaba fanaaniinta soomaaliyeed oo dhan waa wada qaxanqax horay ka qaadayan horay ka dafayan horay just like that